safiirka dalka Jarmalka u fadhiya Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubaland waxaana uu kulan la yeeshay madaxweynaha Jubaland Axmed Islaam Axmed Madobe wariyahayga Maxamed Sahal Gacma Dheere ayaa warbixintan Kismaayo ka soo diray safiirka dawladda Jarmalka u fadhiya Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose ayaa booqday deegaano kala duwan oo ku nool yihiin dadka barakacyaasha oo ku yaala magaalada Kismaayo iyo kuwii ka soo laabtay xariyaha qaxootiga ee dalka Kenya ee iminka ku sugan magaalada Kismaayo safiirka ayaa kulan xog wareysi la yeeshay dadka barakacyaasha ama danyarta ku nool xariyaha barakacyaasha oo weydiiyay su'aalaha ay ka mid yihiin dhanka waxbarashada amniga iyo dhanka caafimaadkooda And those who are internally displaced, do you have any jobs? Do you have anything work where you can get any income? Yeah, but how do you get money to buy food? Yes, I'm from Germany. Yes. I'm the German ambassador to Somalia. And also to Kenya because I'm based in Nairobi. But this is why I know Dadaab very well. So I know your situation. And I came here to see with my own eyes the situation of those returning from Dadaab, but also the cooperation with the internally displaced people. So I would very, very much like to know, you have children and probably quite a few of them. Do you get them into schools here in Kismaayo? ugu dambeyn safiirka ayaa kula kulmay madaxweynaha Jubaland xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose iyadoona halkaas ay ku wada qabteen kulan ay kula hadleen saxaafadda waxaan aad u faraxsanahay maanta in safiirada dowladda Jarmalka ay nagu soo booqatay halkan ficlanna waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo horumarinta amniga iyo arrimaha qaxootiga dhaqan celinta canaasirta ka soo xanoota al-shabaab guud ahaanna wixii aan ka wada hadalnay aad baan isugu afkarannay shayga ugu muhiimsanna waxay ahayd inay naga caawinayaan arrimaha amniga iyo operationka la qaadayo waxaana u sheegnay in maanta international community waxa looga baahan yahay tahay arrimaha abaaraha oo maanta aan isleeyahay waa xilligii dayrtii roobkii ah iyo gugii labaduba ay baaqdeen abaar iyo duruuf adag inay jirto in bala isku dayaan inay dadka ka caawiyaan wixii laga geysan karayo waanan isla afgaranay aad baan u soo dhoweynayaa ambaasadoran I am very happy to be here. It's my first time in Jubaland. I have talked to the president about security situation, about the famine and drought situation, and also about the refugee situation, and I have confirmed that that Germany is ready to support not only a central government in Mogadishu but especially the regional governments in rebuilding Somalia and also the regions and that we think it is very important to have strong regions to have a good base for building the federal state of Somalia. The Germans are especially concentrating on the support of women. We are building a women's center here in Kismaayo, which is going to make good progress. And we want to also support returning refugees in finding a good basis here for their future life in Somalia. Waa markii ugu horeysay oo safiirka dawladda dalka Jarmalka uu soo gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose iyadoona ay safiiradu Carabka ku dhufatay inay arrimaha dhanka haweenka ay ka mid ahaayeen waxa ay kala hadashay madaxda iyo sidoo kale qodobba kale oo ay ka mid yihiin dhanka amniga inay ka taageerayaan Jubaland Maxamed Sahal Cumar Maxamed Gacma Dheere SBC Kismaayo